السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مركز سوري هذا أصحابتك كنا سوري هذا أكورس كيني إكسل أما مايكروسوفت أوفيس إكسل يمقال كسلبات هذا بقى وحاينو مقال كان أكجاه للدونا وحيابها بيسك أما أساسك وبرنامج إكسل كا سي حساباتك أينو هادوتو سلفانو هذا بقى أنتبه دونا شاشة كدي نحن قرن دونا إكسل فرشن كانوا وجدوا بني ولا بكون يصدق طبعا مقالة وحرجين دون هنا أصحاب البنك فايديشتو واللي بقى أصحابته بيلو وياهي برنامج كان أوفيس كأيو كورس كان خاص كأكسل إن شاء الله هنا مقالة بيزك أكسمين دونا هذا بقى مركزتين أكسل كانوا وصبحوا تغادني وأكسل انترفيس أما أكسل ستارت سكرين دمكن والريسنت وفيلاشي إنه هو صفرني أكسل كأها halkan waa open other workbooks waa kuwa aad ka soo qaadan kartid computerka ama faylal aad ka soo furan kartid halkan waa blank workbook waa book cad oo maran oo aysan waxba ku qornayn kuwa halkan yaalana waa templates oo faylal excel ah oo customized ah ama diyaarsan oo wax ku diri kartid waxna ka bedeli kartid ay ku jiraan formulooyin iyo wax loo yaqaan waxyaabo kale oo aad fara badan halkan hadii computerka uu ku xiran internetka online ayaad ka raadsan kartaa daba waxaan ku dhufan doonaa a blank workbook daba marka aad soo gashid Excel ku sida caadiga ah barnaamijyada hore Office ka sida Word oo kala waxyaabo badan ay iska mid yihiin waxa kamid ah halkan title barka oo iska mid waa meesha sheegta filekan ku furan magaciisa ama marka aad save kareyso magaciisa meesha uu ka soo baxayo iminka waa book 1 waa file cad oo maran sample automatically ayuu haystaa halkan waxa waa control box ka daaqada halkan aan ka maamul line minimize maximize iyo close qaybtan waxa waa tabski oo badhamadii insha Allah waxaan rajayn doonaa in aynu isticmaali doono halkan waxaan yaala wax loo yaqaano worksheet view waa meesha tusaale ahaan hadii imika halkan aan doorano oo ku dhufano wax loo yaqaano page break isbedelaya hadaan normal ku noqono qaabkan iyo noqonaya hadaba waxa uu misahay excel ku wuxuu leeyahay wax loo yaqaano sheets ama worksheets oo ah sheets ama xaashiyadaha aynu isticmaali doono ee xogta iyo macluumaadka barnaamijkan aynu ku kaydinano inuu hayn doona halka barnaamijka Word uu isticmaalo wax loo yaqaano pages hadaba Excel ku sida caadiga wuxuu leeyahay layman ayuu leeyahay sida caadiga waa qayb ah vertical iyo qayb ah horizontal vertical waxa weeye waa layman joog taxa oo loo yaqaano columns iyo layman jiif taxa oo loo yaqaano row hadaba columnka waxa lagu gartaa letters sida a b c d rowgana ama jiif taxana waxa lagu gartaa numbers 1 2 3 sida caadiga hadaba sida u jeedaan Excel ku wuxuu leeyahay wax loo yaqaano rectangles fara badan millions of rectangles ayuu leeyahay rectangles waxa leeyahay waa cell waxyaabaha afargeeska inuu jeedno waxa leeyahay cell cellkuna waxa weeye waa meesha columnka iyo rowgu ay iska jiraan ayaa waxa leeyahay cell ayaa leeyahay cellkuna especially waa meesha aynu xogta iyo macluumaadkeena aynu ku kaydsan doono sida caadiga hadaba waxa muhiim ah hadaynu imika cellkan doorano halkan waxa ka aragtaa waxa loo yaqaano F5 F2 waa columnkii 5 kuna waa rowgi minisa way cellkeena joogno waa F5 salaadeen imika halkan doorano columnkeena wuxuu noqonayaa H rowgeena wuxuu noqonayaa A3 marka cellka aynu joognaay wuxuu noqonayaa H3 waxyaalaha muhiimka marka in isla faanaaytay waxa weeye waa cell address ama cell reference tusaale ahaan hadhowto waxaynu ka shaqeynsiin doono ama aynu xisaabaadkeena ku maamuli doonay waa cellka qiimayaasha ku jira marka rabno inaan xisaabino ama wax ka bedelno waxa muhiim ah taqaanid cell address ama cell reference oo ah column-kan tusaale ahaan cellkan aad joogtay column K ayuu ka tirsan yahay rowgaas ayuu ka tirsan yahay mar walbana waxaad horeysiinaysaa column-ka waxaana dameynayaa rowga tusaale hadaynu halkan doorano waxaan leenahay column-ka aan joognay waa C rowguna waa maxay waa 2 waa C2 tusaale imika waxa leenahay waxaad ku dartaa 10 waxa ku dartaa 2 si caadiga ah halkan hadii aan rabnaa result ku muujino 10 2 lagu daray waa 12 hadaba waxaan rabnaa inaan ku soo saarno formula ama qaacido waxa muhiim ah markaa waxaan eegi doonaa wax loo yaqaano saddex qaab ama ilaa 4 laba saddex qaab aan ku saar karnaa waxaan isticmaali doonaa cell reference aan inaan sheegno qiime kasta columnkiisa iyo rowgiisa tusaale in marka ugu horeysa halkan ayaan dooranaynaa kadib xisaabta waxaan ka bilaabi doonaa equal ayaynu ka bilaabi doonaa waa must inaynu equal ka bilaabno okay kadib waxaan leenahay qiimahan ugu horeeya oo 10 ka ahi xageebu ku jira wuxuu ku jira columnka loo yaqaano
h iyo rowga loo yaqaano maxay a7 h7 kadibna waynu qoraynaa markaan qorno automatically ayuu inoogu highlight garanaya kadibna waxaanu qoraynaa calaamadii plus ahayd inagoo equal laga qaadanayna shiftiga calaamadda halka ayaa laga helaa kadibna maxaan ku xijin doonaa tuugina xageebu ku jira columnka loo yaqaano h iyo rowga loo yaqaano 8 marka labadan qiime columnka waa iskaga mid laakiin rowga ayay ku doonayeen marka waxaan leenahay waa h8 isagana calaamad ayuu inoo saaray kadibna waxaan leenahay enter 10 lagu daray waa 12 si caadiga waxaanu isticmaalnay cell reference ama cell address inagoo sheegnay qiime kasta columnkiisa iyo rowgiisa waxaan kaloo ku saari karnaa inagoo isticmaalana wax la yiraahdo a functionku wax kale ma aha isku darid baynu soo saaraynaa sida caadiga waxaan leenahay 10 lagu daray 12 okay marka functionku sida caadiga waa predefined a formula ama waa qaacido diyaarsan oo barnaamijkan excelka uu yaqaano tusaale ahaan sida sum oo kale waa function ka caawin inaad qiimayaasha isku darto tusaale ahaan oo kale county oo kale ah function ka caawinaya tusaale ahaan oo kale in aad tirisid numberski iyo waxyaabihii aad qortay oo kale functions way farbadan yihiin marka imika waxaan isticmaali doonaa function la yiraahdo maxay a-sum marka qaab loo qoro ayaa jirta ama syntax ayuu leeyahay marka ugu horeysaba shuruudda inagu waxa weeye waxaan leenahay equal kadibna waxaan leenahay function name-ka ayaan qoranaa kadibna qaws ayaynu furanaa shift iyo 9 ayaynu ka furaynaa intaa kadib waxaan leenahay 10 kan xageebu ku jira wuxuu ku jira column loo yaqaano I iyo row loo yaqaano a7 I7 kadibna highlight inoo saaray kadibna waxaan leenahay a plus kadibna waxaan leenahay 12 kan xageebu ku jira wuxuu ku jira column loo yaqaano I iyo rowga 8 kadibna shift iyo 0 ayaan qaws ka xirnaa kadibna waxaan leenahay enter symbol marka halkan baan 12 ka dhignay laba markaan ka dhignay sida caadiga waa 12 okay markan waxaan isticmaalnay kaliya equal baan niri kadibna waxaan sheegnay qiimo kasta columnka iyo rowga uu ka tirsan yahay kadibna calaamadii plus ayaan gelinay 12 bayna soo baxday markan waxaan isticmaalnay waxa loo yaqaano a function la yiraahdo maxay sum waxaan kale oo sameyn karaa wax la yiraahdo click method marka dariiqooyinkan oo dhan waa isticmaali kartaa halkan u bay calaamadii ku bedelanaysaa ka jar ku dar u qayb dabcan tusaale waxaan leenahay 10 lagu daray 2 waa dariiqo saddexaad oo aynu ku xisaabin karno isku daridda qiimayaashan marka waxaynu ka bilaabanaa maxay equal kadibna meeshii aynu sheegi lahayn qiimahani columnka iyo rowgiisa waynu ku dhufanaynaa inaga ku dhufanayna waxa la yiraahdaa click method inaga ayaa dooranayna kadibna waxaan leenahay plus kadibna waxaan dooranaynaa qiimaha labaad kadibna waxaan leenahay maxay enter isaga ayaa automatically inoogu sii qoraya maxay rowga iyo columnka saddexda dariiqaba waynu ku saari karnaa iyo kuwa kale oo fara badan insha Allah waxaan rajayn doonaa in aynu ka sameeyno casharo aad u fara badan oo muhiim ah inagoo sameyn doona casharo basic ah oo ku saabsan excelka iyo badhan kasta iyo waxa loo isticmaalo laakiin waxa aynu xoog saari doonaa waxa weeye waa calculationska iyo xisaabaadka insha Allah waxaan rajayn doonaa dad fara badan oo ku xiran channelkeena ama YouTube-keena barashada culumta computerka iyo teknolojiyada in insha Allah qof walba uu ka faa'iideysan doona hadii la ka dhigo casharadan waxay noqon doonaan casharo advanced ah oo dadka excelka ama barnaamijkan ku shaqeeya ama tusaale ahaan doonaya inay faahfaahin dheeraad ka helaan aynu muuqaaladan ugu talagalnay asxaabta kale insha Allah waxaan nooga sameyn doonaa muuqaalo iyaguna la mid ah ama basic ah intaynu ku kulmi doono muuqaalka xigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wa barakaatuh.